ay muujinayaan macluumaadka iyo wararka laga helayo dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamada amniga dowlad goboleedka Puntland ayaa si nabad ah waxay kula wareegeen laba gaari oo hubsiday, kuwaas oo ka yimid dhinaca Ethiopia, markii xalay maleeshiyaad hubaysan ay isku dayeen inay hubkaasi furtaan. Weerarkaasi oo ka dhacay meel lagu magacaabo Boox oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Iska horimaadka kooban ee dhex maray ciidanka New Police iyo maleeshiyaadka hubaysan ayaa la sheegay inuu sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana la sheegay in goor dambe oo saaka ah ciidamada Puntland ay ku baxeen aaggaasi, kadibna ay garab siiyeen ciidamada New Police, lagana adkaaday maleeshiyaadkii isku dayayay inay gaadiidkaasi furtaan. Labada gaari oo ah kuwa loo yaqaano canameylaha, islamarkaana ka yimid dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa la xaqiijiyey inay ku rarnaayeen hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana xogtu ay muujinaysaa in loo waday dhinaca dowlad goboleedka Puntland. Inkastoo Puntland aysan war rasmi ah ka soo saarin wixii ka dhacay aaggaasi iyo cidda hubkaasi loo waday, haddana warar ay heshay Shabeelle waxay muujinayaan in hubkan Puntland ay kasoo gadatay dhinacaas iyo Ethiopia loona waday dhinaca dowlad goboleedka Puntland. Gaadiidkan aa ujeedaan iyo kuwo kale waxay hadda ku sii qulqulayaan aagga gobolka Mudug, waxayna gaadiidkan hadda ka tallaabeen aagga tuulada Tawfiiq oo ka tirsan gobolka Mudug, sida ay macluumaadku muujinayaan. Qof ka mid ah dadka deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida oo telefishinka Shabeelle la hadlay ayaa si kooban waxa uga warbixiyey wixii ka dhacay degmada Boox ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo cidda iska leh hubka laga soo tallaabiyey dhinaca Ethiopia. Dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Doolo degmada Boox, kadaro waxaan ka ogahay xaalad yar ee ka dhacday markaasi ay ciidamada Puntland ay u wadeen hub inay markaasi mariyaan degmada Boox oo ay gelinayaan markaasi degmada xalkaasi yog. Waxay sheegeen qodar in halkaasi ciidanka marka Puntland hubkii ay wateen Ethiopiyada dhexdeeda ay kasoo iibsadeen ayay rabeen inay geliyaan xalkaasi oo degmada marka halka degmada Boox inay dhaafiyaan oo markaasi Puntland ay geliyaan. Marka hubkii waxaa la qabsaday ciidanka deegaanka Soomaalida ee ku sugan xuduuddaasi ee goobtaasi ku sugan. Marka ciidankii iyo markaasi hubkii la waday in Puntland loo gudbiyo ayaa markii inay diiday in la gudbiyo, marka halkaasi ayay xabad ka bilaabatay. Waan gartay, waxaana loo sheegay in hubka markii hore ay gelbinayeen ciidanka loo yaqaano New Police, kadibna ay isku dayeen in maleeshiyaad hubaysan ay hubka furtaan. Kuwa Puntland ay u soo gurmadeen dagaalkuma wuxuu ka dhacay degmada Boox mise deegaano hoos yimaada, hubkase ma la furtay? Maxaad maqashay? Waa run dhacday degmada Boox, markaas asxaabteedina kulli waxay ahaayeen reer Boox. Boox ka dhacday oo ciidamada labada dhinacba ay hubkii isku fureen. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada dadka deegaanka ee ku sugnaa magaalada Caabudwaaq ayaa dhowaan waxay qabteen laba gaari oo ay ka buuxaan hub, kaasi oo la sheegay in dhinaca Ethiopia uu kasoo tallaabay gobolka Galgaduudna la rabay in si qarsoodi ah loo soo geliyo. Khadar Cabdiraxiin Ibraahim, Shabeelle TV, Muqdisho. Isbitaalka Al-Caasima ayaa u soo kordhiyey bajaajleyda gobolka Banaadir adeega bajaajkaaba oo kaarar ay ku helayaan, waana qiimenimis 150 dhammaan adeegyada isbitaalka. Haddii aad bajaajle tahay, ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo ku sameeyey isbitaalka Al-Caasima.